qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ka dhacay shir uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho shirkaas waxa ka soo qayb galay taliyaasha qaybta guud ee gobolka Banaadir booliska iyo nabad sugidda waxa kale oo qayb ka ahaa taliyaasha qaybaha afarta qayb iyo sidoo kale degmooyinka socday degmooyinka gobolka Banaadir oo ayaguna afarta qayb ka socday iyo maaragtay saraakiisha ciidanka booliska militaro oo ayaguna qayb ka ahaa waxa looga hadlayay shirkaas amniga caasimadda maalmihii u dambeeyay sida uu ahaa iyo sida uu sii noqon doono intaba waxa si gaara focuska loo saaray maalmaha nagu soo aadan usbuucii xorriyadda iyo ciidii oo ayaduna nagu soo fool leh oo ayaduna hadda maalmaha soo socda ayaduna dhici doonta labadaas munaasabadood oo isdul saaran ayaa looga hadlayay sidii maaragta dadka Soomaaliyeed ay u ciidi lahaayeen xorriyadda maalmaha xorriyadda ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaankooda iyo magaalada amnigeedana loo sugi lahaa oo hay'adaha ammaanka iyo dhammaan ayagoo maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan looga shaqeey lahaa ammaankaas shirku muddo saacadaha socday waxa maaragtay la isdhaafsaday sida magaalada amnigeeda maaragtay sidii hore looga sii siyaadi lahaa la isku kaashan lahaa shaqo wada jirana loo qaban lahaa ilaa laga baxayo maaragtay ciidda laga baxayo shaqadaas isdaba joogga oo maaragtay la qaban doono haduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu maalmahaas nagu soo aadan isdul saaran inuu si wanaagsan oo farxad leh shacabka Soomaaliyeed inayna ku ciidi doonaan maalmahooda maaragtay uga duwan sanadka qaybihiisa kala duwan ay si fiican maaragtay ugu damaashaadi doonaan haduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku adkeynaya waajibaadka halkan caawa lagu kala qaatay in uu ka soo baxo qof kasta ama madaxda kala duwan oo maaragtay ama ha noqdeen maamulada degmooyinka ama ha noqdeen taliyaasha ciidamada in ay ka soo baxaan maaragtay waajibaadkaas la saaray ayagoo iska kaashanaya oo iska rabsanaya sababtay tahay gacmo wada jir ay wax ku gooyaana la yiri far kaligeed fool ma dhaqdo waxa la rabaa dadku hadii hal hawl ka dhaxaydo inay iska kaashadaan iska warqabaan wax walbana maaragtay ay isku dayaan inay si wada jir u xaliyaan magaaladanu waa magaalo maaragtay aad iyo aad u ballaaran hadana maalmahaas aan sheega ay ku soo fool leedahay cadawguna wuxuu isku dayaa dadka inuu soo dhaxgalo oo dhibaateeyo oo uu ka qaso farxadooda iyo damaashaadkooda inuu ka qaso laakiin Ilaahay idanki annaguna kama yeeli doono Ilaahay subhanahu wa ta'ala ana kama yeeli doono asaguna waxa la leeyahay wixii shar iyo fawdo wadana waa ka hortagi doona gacan birahan ku qaban doona waxaan rabaa si gaar ah inaan ula hadlo shacabka gobolka Banaadir degan inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka inay ka shaqeeyaan nadaafadda inay ka shaqeeyaan bilicdi inay magaaladan qurxoonaato inay kala shaqeeyaan hay'adaha u xil saaran haduu Ilaahay yiraahdo maxaa yeelay shacabka la'aantiis wax la qaba kara ma jirto haday taa amni iyo haday taa magaaladan maaragtay bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo nalaynteedii in laga shaqeeyo maxaa yeelay nadaafadda hadii inta meel la nadiifiyo qofka Soomaaliga ama meel kasto guriga ku yaala ganacsiga ku yaala laamiga ku yaala markii qashinkaas la soo dhigaayeen qof kale Soomaaliyeed arkay marka shaqadu inay noqoto shaqo wadareed inay noqoto aysan noqon shaqo maaragta qof walba uu leeyahay maxaa iga galay marka dadku markii la iskaashado ayay shaqadu qurux badnaanaysa marka waxaan rabaa inaan u sheego waxaan u taaganahay har iyo hameen waxaan u taaganahay inaad nabad ku seexatiin ku soo kacdiin magaalo qurxoon maaragta aad ku damaashaadiin meela maaragtay goobo qurxoon aad maaragtay tagtiin waxa soo dhama waxay ku imaan karaan qof walba inuu mas'uuliyad isa saaro haduu shacab yahay iyo haduu mas'uul yahay intaba aad iyo aad u mahadsantiin